wada hadal ayaa maqalka fog ku dhexmaray madaxda Soomaaliland Jabuuti iyo wadanka Soomaaliya saddexda madaxweyne oo gurfeynayay xaaladda ka soo korodhay bariga Soomaaliland ayaa warbaahinta xuquuqaha lugaatay in waqtiyo ay wada hadlayeen sida goob joogayaal noo xaqiijiyeen waxa ay isku fahmeen saddex qodob warbixinteenan ayaynu ku soo koobaynaa isafkarad cusub oo ay ka gaareen madaxda saddexdan wadan xaaladda laascaanood Soomaaliland, Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa isku aragti ka ahaa qadiyada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Soolo muddooyinkii ugu dambeeyay. Xasilooni darro ka dhana jiritaanka Jamhuuriyadda Soomaaliland laga abaabulayay kaasi oo ay meel uga soo wada jeesteen madaxda Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ila wareediyo xuquuqaal iyo noo xaqiijiyeen inay ka wada hadleen khadka telefoonka xaaladda Laascaanoodna si weyn ugu falaqeeyeen. Kulankooda oo ahaa mid dhinaca maqalka fog ah ayaa ugu horreyntiiba waxa ay ku gorfeeyeen sidii Soomaaliland la isku garab taagi lahaa. Maadaama oo gobolka Soole bariga Soomaaliland ay ku jiraan gacmo badan oo laga shakisan yahay waqtigan xaadirka ah. Xasiloonida halkan oo Jabuuti iyo Soomaaliyaba muhiim u ah ayaanay labada madaxweyne saareen diiradda. Kuna taageereen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu qaado tallaabooyin cusub oo lagu sugayo ammaanka iyo xasiloonida guud ahaanba Soomaaliland. Waana qodobka koowaad ee ay madaxdani isla gorfeeyeen maqalka fog ka wada hadlay. Qodobka labaad ayaa ahaa sidii wadahadal loogu dhammayn lahaa wax walba madaxweynaha Jabuuti oo arrintaasi hore ugu jiray ayaa waxa uu sheegay inuu sii dardar gelinayo. Madaxda Soomaaliland iyo garaadada muddooyinkii ugu dambeysay halkaasi ku shiraayeyna uu ku dadaalayo inuu isa soo hor fadhiisiyo. Waana daawada ugu dhow ee lagu dejin karo xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo si weyn muddooyinkii ugu dambeysay ay uga jirtay nabadgelyo darro. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa ay u soo jeediyeen in xaaladda la dejiyo oo nabadgelyada si weyn gacanta loogu hayo. Iyadoo uu ahaa qodobka saddexaad ee ay gorfeeyeen madaxda tan maqalka fog ku kulmay. Saddexdan madaxweyne ayaa isku aragti ka ahaa iyo guud ahaanba madaxda Afrika qadiyada muddooyinkii ugu dambeysay ka socotay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Urur goboleedka IGAD iyo guud ahaanba caalamka ayaana waqtigan xaadirka ku taltal jira sidii uu Jamhuuriyadda Soomaaliland ugu siin lahaa gacan nabadgelyada. Oo ay ku soo nabad iyo caanamaashay 30 sanadood ee ugu dambeysay waqtigan xaadirka ana horumarkii ugu ballaarnaa ka socdo. Wixii wararee ka soo kordhana waxa aynu ku soo qaadan doonaa warbixinaheena soo socda. Ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.